دولد بنتلان يحمنك السعودة دولد فدرال كسومالي يهل السنة والجماعة يمانتا كلان كوية شيء حرونت مدحتو يدو دولد بنتلان كاسو لغا وادهاد ليسيدي وحلوغا قبن لها حالة دا أمنيق السوماليا كلان كانوا هاميدا يلبابدو حرينينا يماركي وصو حرمي وإسلاماركان وصو قبقبين مدحوين كحيانك دولد بنتلان يوحا صحافة دي كالقد سنيد حرونت مدحتو يدو كلها اللي انجينيريري يسووها اللي دينا عدولد فدرال كسوماليا إسلاماركان الشيقي إن كلان كانوا هاميد جوو وناكسن كسو قبقبوبي لا تشيء لا سمايو دولد بنتلان arimaha qorshaha ee qaranka ee nabadeynta iyo xasilinta dalka oo jirada uu talaadadii hore ka dooday kadibna ee la go'aamiyay in la dhageysto ee qorshahaas macdan qorsho qaran yahay ee dawladda Puntland waxay ku dari kartaa ku darto ee runtii aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay wafdigeyga federaalka sida qorshaha badan ee lagu soo dhaweeyay Puntland ee sida kalgacal kale ee ha noqoto maamulkii ha noqoto shacabkii een tusay midnimada Soomaaliya iyo qaranimadii iyo nabadgelyada halkan ka jirta runtii intii waa midaan maaratay taariikh nagu reebtay markii aan noqonno madaxda qaranka aan la wadaagi doono waxa kale oo idan farxad ah labadii bari aan joognay in maamulkii dawladda Puntland aan ka wada hadalnay kana wada shaqeynay qorshahaas isaga ah isla markaasna aan isku wada fahamnay dhammaan ee noocyadii muhiimka u ahaa ee Puntland ee loo baahnaa in lagu daro qorshahaas qaranka ee xasilinta nabadgelyada dalka ee iyadan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sidoo kale waxaan ku faraxsanahay in maanta xarunta madaxtooyada ee aan gabagabadii kulankaas isaga ku qabsanay sidana si wanaagsan noogu dhammaaday wasiirka amniga ee dawladda Puntland Khaliif Ciise Mudan oo isaguna u hadlay dhinaca Puntland ayaa sheegay in kulankani waa mid wanaagsan isla markaana si fiican la isugu afgartay laguna soo qaaday xaaladda amniga iyo waliba qorsho amniga wax looga qabanayo ay waday dawladda federaalka Soomaaliya taasoo Soomaaliya oo idil ah waxana uu sheegay wasiirku in si weyn la isugu afgartay qorshahaasina waa mid wanaagsan halkan waxaan ku qabannay shir aad u muhiim ah ولو يهد لا يسيدي لوسو لها نبت قليدة صوماليا رنتي وحنو يمي وفدي سيدا ووشي اغي افايانكو كسعودة تي اف جيغا ايوه غنبوس ايوه وفدي كسعودة على السنة والجماعة ارنتاس انك ايوه دولة تي اف جي سعادة بدن بانكشف ايني واكد دودني وحي اللي قدر لها وحي اللي قدر لها واكد تشني آخر كي وحان كور قبا قبيني إنا أنو إسلقرني رنتاس إسكور الرعاني مبدئيا إنا نكوض الشغينو بلانكاس بلانك وحو مغضا مدو حترعية ومدوردن قارهان بنتلان مركا وحان آد وفرح سنهاي دولد تي اف جيغو إني نولتهمي برنامج كان يقوى عن إمبليميتيشن كيلين gudoomiye ku xigeenka gudiga fulinta ee Ahlusunna wal Jamaa'a Maxamed Maxamuud Yuusuf oo isaguna goobtaasi ka hadlay ayaa uga mahadceliyay dawladda federaalka Soomaaliya sida ay ugu hawlantahay in amniga Soomaaliya wax kaga qabato isla markaana ay qorshahan u soo bandhigtay dhinaca dawladda Puntland waxa uu sheegay in dadka Puntland iyo maamulkeedu ay yihiin dad iyagu maamule isla markaana uu ku boorinayo in maamulkooda ilaashadaan arinta waxaan u mahadcelinaynaa shacabka dawladda Puntland shacabka Puntland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meeshaan shirka lagu qabtay wuxuu ahaa shir runtii la isku afgartay Ahlusunna wal Jamaa'a dawladda kumeelgaarka iyo dawladda Puntland shirkaasina waxaan isleenahay wuxuu dan u yahay ummadda Soomaaliyeed qof kasta oo Soomaaliya ka mid ah waxaa waajib ku ah nimanka ku soo duulay dalka Soomaaliya oo argagixisada oo dalka iyo dadkaba kii dhintayna u diiday qabrigii oo qufaya midna gowraca iyo midna gaajo u dilay oo u diiday ganacsigii iyo horumarkii ummadda Soomaaliyeed iyo nabad qofkii uu ku noolaaday diiday ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay markii kulaas horta la tiray waa cadow ummadda Soomaaliyeed inay soo dhaweeyaan na waxa weeye waa arrin aad u weyn markii ugu horeysay oo ay xubnaha dawladda federaalka Soomaaliya iyo Ahlusunna wal Jamaa'a iyo dawladda Puntland ay kulan ku qaataan xarunta madaxtooyada dawladda Puntland kulankan ayaa ahaa mid ka dhacay xarunta madaxtooyada dawladda Puntland waxaana kulankan lagu arrinsanayay sidii xaaladda amaanka looga wada shaqeyn lahaa Maxamed Saciid Yuusuf Orseed Media Garoow